السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ودلهانتي باخيارتها وده نقل سعطاي كسورو واده وامنتيا نوغ براتين وروحي نغسو غاري ديگانة دا سومالي دا يا عالم كا ورخ وحاودي كيمن يا حرون تا تلفيشن كيستار كولي ياهي مغالة دا هرقيسا وحنا وركي دل سعطين دونا هدي ربين مو آنيقو حمسة جام حسين حمسة هو قدو بدا آد وركي غو كومغري دونتانا داوضي الوحا كمدا مشرح مدحويني حسبي معارض كوطني عبد الرحمن محمد عبد الله عرو أي وحو مقالة ده كيسا كيقي بقلي تاقيريا اسوكو صوب حي بيرتو حرية دا دانكا ولو لها دورشو ينكي ايفود دينوكو صوب حيسا قدومياه كوميلقار كحسبي معارض كوطني عبد القادر جردي أي وحو كيقي بقلي مقالة ده برعو isu soo bax dhanka ololaha doorashooyinka ogamiyaha xisbiga mucaaradka wadani xirsi cali xaji xasan ayaa waxa uu magaalada ceyrigaawo kaga qayb galay isu soo bax dhanka ololaha doorashooyinka musharax madaxweyne ku xigeen ee xisbiga mucaaradka wadani ayaa waxa uu magaalada boorama kaga qayb galay isu soo bax dhanka ololaha ah mid ka mid ah beelaha dega wqooyiga magaalada Hargeysa iyo sidoo kale gobolka Murudu Jeex iyo Oogada ayaa waxay habeenimadii xalay aha muujiyeen taageerada ay u hayaan xisbiga muxaafadka ee kulmiye siyaasi Cabdiqaadir Cali Oosiyo oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliland inta badan ka hadla xaalad kasto oo wadanku marayo ayaa waxa uu baaq u diray saddexda musharax ee u tartamaya jagada madaxtinimo ee Soomaaliland isagoo ugu baaqay inay taageerayaashooda ka joojiyaan waqtiyada habeenkii goobaha ay dhalinyaradu isugu imanayso gudida komishanka doorashooyinka Soomaaliland iyo sidoo kale taliska ciidanka booliska Soomaaliland ayaa waxa ay go'aamo ka soo saareen habsami u socodka ololaha doorashooyinka akhyaarta qiimaha qadarinta sharafta iyo karaamada naga mudanow kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona warbixin naga soo gaaray deegaanada Soomaalida iyo caalamka qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan daawadayaan intaan ugu dagarin ku soo dhawaada qadar xayeysiisa.